habeenkii xalay ahaa ayaa magaal London waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayay ee musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya sanadkan. Sidoo kalena hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo dhabaanahan loo doortay inuu ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda ku nool magaal London iyo nawaaxigeeda, waxaana inta badan dadkii kasoo qayb galay halkaasi ay bogaadin iyo weliba hambalyo ay u direen guusha dhabaanahan uu kasoo hooyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorashadii ka dhacday ee maamulka galmudug gaar ahaan lagu doorinayay inuu ka mid noqdo xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya. Dadkii halkaasi kasoo qayb galay oo kulankaasi ka hadlay ayaa dhammaantooda hambalyo iyo bogaadin u diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxayna sheegeen sidoo kalena ku bogaadiyeen in dadaalkii uu soo waday sanadihii lasoo dhaafay halkaasi oo ka sii wado waa hadalka sidee u dhigeen. Dadan caawo sharafta badan ee nalagu soo casuumay haddaan Jubbaland nahay, maxaan ku raadaa oo taageero aan uma garanaynaa siinaynaa ama aan maxaan ku raadaa si wanaagsan aanu halkan uga hambalyeynaynaa xildhibaan Professor Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah halyay Soomaaliyeed oo runtii kaalin mug leh ka qaatay in Soomaaliya ay ku noqoto xorriyad iyo maxaan ku raadaa dimuqraadiyad, iyo ma garanaysaa inay Soomaaliya isu timaado oo ma garanaysaa maamulka hadda jira ee dictatorshipka ninkii ugu horreeyay ka hortaga ayuu ahaa. Wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan filayaa in ma garanaysaa reer galmudug uu u noqon doono halyay soo baxay guud ahaan Soomaaliyana uu noqon doono halyay Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ma garanaysaa ay ku hirato. Waxaan ka codsanaynaa sidii beeshii hoose iyo reer galmudug ay u soo miireen waxgaradkoodii iyo culimmadoodii iyo odayaashoodii iyo maamulkoodiiba inuu ninkaasi Soomaali badbaadiyo, inaad adina ula qaadataan oo lala soo dardaarmo xildhimaanada, xildhimaanaduna inay Ilaahay ka baqaan oo aysan calooshooda iyo dhuuntooda aysan talada ka dhigin. Waxaan ka soo weynaa dalka hal marxalad kaliya uga bixi karaa meesha uu maanta ku jiro, ama ha dhegaysto ama yuusan dhegaysanin. Cabdiraxmaan marxaladan maanta haddii Ilaahay u kaso ama ninkii kasto Ilaahay u kaso, waxaad ogaataan kitaabka Ilaahay inloo noqdo maana cid kaloo sixi ka daraysa jirin, sababtoo ah fasahaadkii waa xarga goostay, ma garat waa xarga goostay. Weliba waxaan qabaa qarnigii 19aad oo Islaamku wuxuu ogolaa Cabdiraxmaan waa soo celin karaa buug badan buu akhristaa. Ugu dambeyn, hogaamiyaha xisbiga wadajir ahna musharax madaxweyne ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo muuqaal ahaan xafladda ugu soo qayb galay ayaa marka hore u mahadceliyey guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in dadaalkii sanadihii la soo dhaafay halkaasi oo ka sii wadi doono inta guusha oo ka gaarayo. Waxaad u dabaaldegaysaan waa halganka shanta sano soo socday, waa guushaas miraheedii ay bilaabatay. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaa heelada haddaad tihiin. Waxaana rajaynayaa inaan dhammaanteen u duubanno sidii u mir dhalaya halgankaas oo guushaas aan u wada xaqiiji lahayn oo dalkeenna ay u hana qaadan lahayd dowlad ixtiraamaysa dastuurka, sharciga iyo sareynta sharciga iyo xaqa muwaadinka. Taas ayaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo dhan taasa aasaas u ah horumarka bulshada, hadduu yahay mid dhaqaale iyo mid dhaqan-dhaqaale iyo mid bay-adeed iyo mid kastaba, waxaa aasaas u ah in muwaadinka xaqiisa la ixtiraamo oo ahaado insaan xor ah oo ku nool xorriyad. Halgankaas oo hiddaha Soomaaliyeed ka soo jeeda oo ah qofka muwaadinka Soomaali inay qof xor ah, qof madax bannaan, qof aan la gumaysan, qof aan la dulleysan, qof aan ogoleyn in lagu takrifalo magac dowladeed iyo magac kaleeta. Intaba intaas ayaad u taagneydeen, annagana aan hoggaankeeda haynay. Taas ayaan runtii aan rajaynaynaa inay miro dhasho. Idinkana mar kale waa in kaga mahadcelinayaa guusha iyo dabaaldega iyo taageeradana waxaan rajaynaynaa inay qiyamkaas iyo valuegaas ay ku dhisnaato, ay ka turjunto. Waa mahadsan tihiin. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashkii, Universal TV London.